madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay isla markaasina ku qaabilay wafdi ka socday Kongareeska Mareykanka oo safar shaqo u yimid Soomaaliland ugu horreyn madaxweyne Muuse ayaa waxa uu xubnaha wafdiga xog waran guud ka siiyay horumarka ka hana qaaday Soomaaliland 30kii sano u dambeeyay isagoo madaxweynuhu xusay in isku duubni iyo qor isku dhiib loogu gaaray halkaasi marka laga hadlayo dhanka doorashooyinka kaas oo ay iska kaashadeen sida uu madaxweynuhu warbixintiisa ku sheegay shacabka iyo dawladdu iyagoo ilaashanaya nabadgelyada horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka taas oo uu sheegay inay sabab tahay in beesha caalamku ay indhaha ku hayso isbeddelka ay Soomaaliland hoggaaminaysay ee dimuqraadiyadda geeska Afrika waxaana kulankani lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliland iyo Mareykanka arrimaha nabadgelyada ee mandaqada horumarka dimuqraadiyadda iyo deganaanshaha gobolka geeska Afrika iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee geeska dhankooda xubnaha wafdiga ayaa madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliland uga mahadceliyay soo dhaweynta loo sameeyay ee ay ku dheehan tahay qaabilada iyo maamuusku sidoo kale waxa ay xuseen inay Soomaaliland ku taalo goob istaraatiijiya kuna ammaanan tahay arrimaha doorashooyinka ay qabatay kulanka madaxweynaha waxaa ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland wasiirka arrimaha dibadda wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga safiirka Soomaaliland fadhiya Mareykanka iyo gaasimaha maxadka nabad iyo xalinta khilaafaadka ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in wafdigani oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanka Soomaaliland ay kulan gargaar la yeesheen xubno ka socday labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee Soomaaliland ururada haweenka mas'uuliyiinta jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiinta wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, horumarinta maaliyadda, caafimaadka iyo sidoo kale deegaanka. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.